kulanti wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal. Waxaa si toosa khadka ugu jira hogaamiyaha hore ee Khatumo Cabdulle Agalule oo isagu ku sugan deegaanada gobolka Sool. Hogaamiye, may maqashaa? Si fiican baan kuu maqlaa, laakiin kuma sugni deegaanada Sool. Hadda waxaan ku suganahay magaalada Garoow. Waa tahay hogaamiye, haddii aad Garoow ku sugan tahay, bal waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee deegaankii gobolladii Sool, Sanaagiyacayn, magaalada caasimada Sool, magaalada Lascaanood. Waxaa dhowaan lagu sameeyey gola baarlamaan ama golaha ACC oo ka kooban 54 xubnood. Xiisadii dagaalka way taagan tahay, bal xaaladda guud warbixin naga sii. Wallaahi xaaladda guud waxaan isleeyahay, horta marka hore waa ku salaamayaa adiga iyo warbaahinta kala qayb qaadanaysa xiriirinta iyo maxaan ku dhahdaa intaa haddaan ka gudbo. Waxaan isleeyahay dadka Soomaalidu ama dadka deegaanada degan ama guud ahaanba inaan xog badani ka qarsoonayn xaaladaha ay ku sugan tahay SSC ama Khatumo ama deegaanada caasimada u tahay magaalada Lascaanood. Jawi colaadeed, dagaal, tacaddi fara badan taa muddooyinkii lasoo dhaafay ka jiray oo hadda ilaa 7 biloodba maraya. Taana Soomaalida iyo geeska Afrika iyo dunida caalamka oo dhanba xaajo aan ka qabsano inuu lagu ogyahay weeye. Marka taa ku rafan maayo, wixii ugu dambeeyey oo waxay ahaayeen maamul kumeel gaar ah oo deegaanada laga sameynayo ayaa qorshihiisu maalmahan ba ay socdeen. Hadda waxaan isleeyahay kolley looguma yeerin golaha hadda la doortay lama oran baarlamaan, laakiin sharci dejin iyo arrimo noocaasa baan kulli ka maqlayay. Hoggaankii guud baa kulli dritta loo mudlan yahay in la doorto, saan anugu qorshaha ku ogaa. Marka arrintaasi kulli maamul un bal deegaanada lagala xiriiro in la sameeyo baa qorshuhu yahay, intaa anugu ka ogahay. Hogaamiye, seel xubnaha golaha kubeelgaarka loo soo xulay, berina waan ognahay in ay jirto in hogaamiyihii guud la doorto. Qaabkee loo soo xulay? Arrintan maxaa kala socotaa? Runtii dadka deegaanada degan waxay inta qaybood ee bulshada Soomaalidu ay ka kooban tahay way ka koobnaayeen. Qaar maxaan uma badna dadkii hore ugu soo halgamay ama nidaamkan SSC ama Khatumo dadkii hore uga soo shaqeeyey uma badna, laakiin waa isleeyahay qof waa kaga jiraan, waa isleeyahay intaan ka ogahay. Yeelaya si kastaba ha ahaatee waxa uun la door bida. Maxaad ula jeedaa dadkii hogaamiye, dadkii hore ee halganka ku jiray iyo dadka hadda socdaba? Qofof baa kaga jiraa, ma dad cusub baa gobolka u dhashay oo yimid? Maxay tahay arrintaa bal waxaan uga jeedaa haddii dadkii hore ee nidaamkan SSC ama magacan Khatumo ama SSC dadkii hore uga soo hawlgalay, maadaama aanay ku guulaysanin inay maxaan ku dhahdaa hormariyaan, waxaa muuqatay bal in lagu dayo in dadkii hore uga maqnaa nidaamkan ama Somaliland ha jireen ama meel kale ha jireen ama uhurdiimeed ha ahaadeen ama maxaan ku dhahaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee kalaba ha ahaadeen, annaguna waa ku qanacsannahay arrintaa, waa ku qanacnay iyadooba se aan maxaan ku dhahdaa si automatically isaga timid in bal dadka kala duwan ama Soomaaliland ba ha jiro asalkiisii hore ama urur diimeed ba ha ahaado ama maxaan ku dhahaa kooxaha hogaamiye, laakiin Soomaaliland ba ha jiro maxaa ugala jeedaa? Soomaaliland soo maaha
waxaan qarsoonayn dad badan oo markoodii hore aaminsanaa fekerka somaliland ama imaatinka somaliland dadkii ka shaqayn jiray ee ka shaqeeyey dad badan oo ka mid ahi haddeerto waxay ku midaysan yihiin iyagoo leh waxaanu qaadanay waxaanu la dareennahay bulshada s s waxaanu chanis u siinay oo aanu ogolahay oo soo dhoweynay in bal si waxa kana u hirgalaan in ay ka qayb qaataan cid kasta oo markii hore dareen kale qabtay wuxuu danaba ha ahaadee marka qofkaya xubnaha golaha dhexe iyo hogaanka dooranayo nonnonnonhebeliy waxaasi xaajo laga qurux badan yahay weeye camo marka balse waxaan rabaa oo keliya inaan kuu sheego xubnahan 54-ka ahi waxay ka kooban yihiin oo ay ka kooban yihiin oo ay ka kooban yihiin inta feker ka jirtay s s ama deegaanada khaatumo fekeradii ka jiray dad ka kooban weye dadka meesha isugu yimi ama dadka lasoo doortay ee 54-ka ahi waa gartay inay sahli karto inay dadku wax ku midoobaan baanu anagu u aragnay inay tahay inay daawo tahay baanu u aragnaa marka hogaamiye maqaab qabiilna lama faquuqin cidna lama faquuqin cidna gaar loogama saarin ismaduna waa ku mahadsan yihiin cid kasta oo arrintan kasoo shaqaysay bulshada qeybaheeda kala duwan fekero kala duwan ama mid diineed ha aaminsanaado ama mid bullaan ha aaminsanaado ama mid somaliland ha aaminsanaado am sorry aad baan waxaan uga xumahay inaan bullaan la meel dhigo somaliland aad baan uga xumahay waana ka cudur daaranayaa balse dadku wixii ay aaminsanaayeen dadka kooban bay ka kooban yihiin 54-kan qof cidda lasoo dooran doono ee hogaanka ahina hadba meesha ay kasoo jeedo ama fekerka uu markii hore qabay kulli saameyn bay ku yeelan doontaa insha allah biidnillahi kariim hogaamiye hadalkaaga waxaa ku jirta urur diimeed maxaa urur diimeedka maxaa ugala jeedaa waxaan uga jeedaa soomaalida wax badan kuma kala qarsoono maxaan ku dhaahdaa inkasta oo anigu kulley aan aaminsanahay urur diimeedku inaanay siyaasadda ku fiicnayn inkastoo aan aaminsanahay haddana rag badan oo urur diimeedka ah haddana maxaan ku dhahdaa flexible ah oo bulshada inteeda kalena waran kara isagoo urur diimeedkeeda ay waaba jiraan balse anigu hadda waxaan u rajaynayaa dadka reer khaatumo in ay berito doortaan 54-kaa qof waxay mas-uul ka yihiin oo mas-uul ka yihiin oo aan ku celcelinayo ay mas-uul ka yihiin mustaqbalka kumanaan qof oo dhimasho iyo dhaawac ah waxay mas-uul ka yihiin 100,000 oo qof oo ka qaxay deegaanada ay deganaayeen waxay mas-uul ka yihiin kuwo tahriib geli doona waxay mas-uul ka yihiin kuwo maxaan ku dhahay dhiman doona ilaahay baa mas-uul ka ah laakiin in badan oo bulshada deegaanada degan ah mas-uuliyadoodu maanta waxay saaran tahay dadka waa tahay hogaamiye waaaka qof baa waxaa laga rabaa 54-ka qof inay doortaan ciddii isku wadi lahayd nololla u horseedi lahayd nabadgelyana u horseedi lahayd rabitaanka bulshadaana meel marin lahayd ogaana lahayd maxaan ku dhahdaa meesha danta ugu jirto iyo cidda danta ugu jirto cidda u hiilisay cidda la dagaalantay cidda dishay cidda dilaysa cidda dili doonta iyo meesha ay garab iyo gaashaan ka heli karaan iyo siday u noolan lahaayeen iyo waxa bulshadooda ku qanci lahayd ciddii hawshaa fulin lahayd iyaga 54-kaa qof baa laga rabaa 54-kaa qof mas-uuliyadda saarani berito subax waxay noqon doontaa mid guuldarro dhasha ama mid guul keenta labadaa mid bay noqon doontaa haddii allaha awoodda la yidhi inay beri doortaan baan ilaahay uga rajaynaya una ducaynayaa waa gartay maxaan ku dhahdaa wax lagu farxo oo lagu nagaado inay berita keenaan waa tahay hogaamiye intaynaan gaarin
intee inaan gaarin hoggaanka berri la doonayo oo su-aalka weydiin doono dhowaan khudbadii 1 August oo dabaaldegii 25 jirsaday ee dowladda Puntland madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu si gaara markuu ugu hambalyeeyey sool sanaag iyo caydadkeedas carka ku dhuftay inay hal maamul noqdaan ka aragsidaada adigu see wareegtaa cabdalle ahaan hogaamiyihii horey qaato anigu dadku fikrada kala duwan bay ka bixinayeen aragtida uu ka hadlay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni laakiin anigu runtii waxaan isleeyahay dareenka saxa ah ee runta ah inuu ka hadlay baan qabaa oo macnaha ma uusan caburin sida ii muuqatay rabitaankooda iyo meeshii dani ugu jirto iyo inay dareemi karaan ama gartaan meesha dantooda iyo maxaan ku lahaa mustaqbalkoodu jiro buu baa hadalkiisa aniga iiga muuqatay taasi si kastaba ha ahaatee berrito ku qof cidda la dooran doono iyo kuwa wax dooran doonaaba mas-uuliyaddu iyagay saaranta waan gartay hogaamiye laba nin baa tartanka ku jira sida aynu wada ognahay marka maxaad nooga sheegi kartaa labadaa nin ee musharaxiinta ah ee hogaanka sool snag iyo cayn khaatumo hogaanka cusub u dhalan doona labada mas-uul ee musharaxiin maxaad nooga sheegi kartaa mase taqaanaa wallaahi labada horta anigu ma jecli inaan bersonal iyo qof inaan ka hadlo ma jecli laakiin idea inaan ka hadla jeclaa waakata laakiin aqoon ahaan labada nin saadada kaga weydiisay nin waa aqaarnaayo dee weliba isku beel dhow baan unaha weliba anigu qolo hebel afkaygu waa ka caagan yahay balse waxaan ogahay inuu kasoo shaqeeyey maxaan ku dhahday ilaa ss khaatumo intaba inuu kasoo shaqeeyey walowba darin maye darandambeysa aan ugu kala aragti duwanayn oo maxaan ku dhahday qolooyinkii somalilan la hadalkooda soo dhaweeyey uu ka mid ahaa balse haddana waxaan umacnaha ma somalilan buu somalilan miyuu ka mid ahaa isagu mise no maya kuma odhan somalilan buu ka mid ahaa laakiin wax anugu waxaan ka hadlay waqtiyadii khaatumadu ay qaybsantay khaatumadu waxay u qaybsantay laba qaybadii cali khaliif iyo cagalle waa la wadaogyahay ilaahay u naxariista cali khaliif waaba suuragal cali khaliif la hadalka somalilan waqtigaa inuu ku saxsanaa oo hadeer waxaa jiri lahayd haddii aanay taasi dhici lahayn in dad badan ay ka rajo qabi lahaayeen somalilan halala hadlo in deni ku jirto dad badan baa qabi lahaa oo anigu hadda ma dhaliilayo dadkii lahaa somalilan halala macnaha laakiin way ku fashilmeen soomaaha oo albaabka loo furi waayey oo tabliiqii siyaasadee ilaahay ha u naxariistee rofesor cali khaliif galay maya way ku guuleysteen baanan u odhan karaa sababtu maxay tahay haddii gaabkaasi maanta uu banaanaan lahaa oo somalilan halala hadlo aan maxaan ku lahay khaatumo aanay odhan lahayn maanta waxaa jiri lahayd dad badan oo leh war malaha inagaa khaldanay somalilan in wax lala wadaago oo lala hadlo baa jiri lahayd baa maanta jiri lahaa laakiin waxaad ka dhawaajisay mar dhaweyd hogaamiye waan gartay taas waan fahmay mar dhaweyd waxaad ka dhawaajisay in dad badan oo somalilanta u shaqeyn jiray ay iminka ka mid yihiin dadka hogaanka imoka u ah ee golaha ee u taagan sharci dejinta baarlamaanka sool snag iyo cayn adeer aada baad u mahadsan tahay waxaan rabaa ujeedkaygu ma aha inaan cid dhaliilo ujeedkaygu ma aha laakiin waxa ujeedkaygu uu yahay inaan caddeeyo in bulshada ss ama sool sanaag iyo cayn before hadda wixii ka horreeyey kala qaybsanaan baa jiri jirtay waxayna u kala qaybsanaayeen siyaasadaha soomaaliya ka jira ama urur diimeed ha ahaado ama maxaan ku dhahda ha ahaadeen kuwo somalilan aaminsan ama ha ahaadeen kuwo puntland aaminsan ama kuwo leh iyagu maxaan ku dhahda wax puntland iyo somalilan iyo soma meel la ahayn oo dhexe qolo taagan intaba waan dadku way u qaybsanayeen way jirtay
وان قرتي مرك ما دام أي أنت تشتري وحان أنا وشيت كيقولي إن أنت قيود بلشدو أي لحد بقى إن شنو يعترف كان كتيران لو تقدر يزايتها أي كم أي معناه أي معناه كم بدي كم بدي سنين بكوتا وأكون بدي سنين أركيه كلا الدوانا كتيري سول سنة عين أم إس إس سي أم خاتمه ما قيدونا بهالوضع ما أنت intii aragtiyooda deegaanada ka jiray waa ku midaysan yihiin 15 haddii dhinaca qabiil tahay haddii dhinaca siyaasadeed tahay haddii maxaan ku dhahaa ururo noocay doontaba ahaatay waa ku midaysan yihiin aad baad maatan tahay ururdiyadkan ka hadlaya in la saamo maaha maaha kuwa xajifka maaha halkaas jira ururdiyada badan baa ka jira dalka Soomaaliya sunno waa jameeca jirta oo raad ku leh deegaanada SSC sida maxaan ku dhahdaa maxaan ku dhahdaa nimanka ay dadka Soomaalidu jiro inta ugu yaraan oo shabiiciyada la yiraahdo hadday tahay maxaan ku dhahdaa nimankii waagii hore ikhwaan muslimiin kasoo bilaabmay markii dambe isu bedelay markii dambe isu bedelay markii kale isu bedelay maantana magac iyo kale maraya ha ahaadeen annaga kuwii qur-aankana baray maxaan ku dhahdaayey ha ahaadeen saalixiyada ahaa saalixiyada la odhan jiray oo iyagu hadda magacyo ka badan oo kale yeeshay noocay doonaan ba ha ahaadeen inagu dad islaamaynma diintuna waxaynu ka cararayna maaha oo waxaan soo dhaweynayna mar walba marka si kastaba ha ahaadeen waxaan anigu urdimeedada aan ka hadlayaa waa kuwa marka 54-ka waxaa ku jira sunna wal jamaaca ku jirta oo maxaan kuleen ah saalixiya ku jirta magacyadan dambe oo laba baxay oo anigu kuwan argisada oo xajifka maaha kuwaan ka hadlaya marka calaa kulli xaal si kastaba ha ahaadeen bulshadu qaybaheeda kala duwan waa ku dhan yihiin maasha waan gartay hogaan dan baa la mooday inaan ciidna gaar maxaan kuleen mucaarad fikirkan ugu noqonin dan baa la mooday laakiin waxay ku soo ururaysaa berrito ciddii isku wadi lahayd arrintaa inay doortaan haddii allah loo dalahiyadna waa gartay hogaamiye sidaynu ognahay nin maba aqaanba oo xataa maba sixi karo ka uu yahay balse waxaan uun ka hadlay ragga ka mid ah oo soo shaqeeyey oo muddo shaqeynayay hadduu jeedkeeguna maaha isaga hala doortay inaan leeyahay macnaha waa aqoonta may waa taariikhdii anigu kama shaqeeyo maxamuud iyo faarax iyo hebel iyo kama shaqeeyo mana aha aragtideedu qabaa'il iyo waxa maaha laakiin aragtida anigu ku shaqeeya ama aaminsanahay hogaamiye isku wadi lahayd baan rajaynayaa berrito in la doorto haddii allah ilaahay ka soo baxa hogaamiye sidaynu ognahay halganbaad ku jirtaan dadka meeshana weli colaadi way taagan tahay ciidamadii somalilan musabbixina waxay joogaan goob jacade sidee isu qabanayaan maamulkan haddii la dhiso iyo meeshiiyo weli lagu dhow yahay balka aragtidaada maadaama aad ka mid tahay dadka halganka u dilo jooga u noqday bal arrintaa iyada faahfaahin iga sii maadaamaad nin hogaamiye hore oo khaatimo aad soo noqotay siyaasina aa tahay aqoonyahana aa tahay aada baan uga xumahay inay weli ku sugan yihiin gooja cadde maxaan ku leen kooxdii soomaali jiidka ahayd oo dadka shacabka ah ee reer laascaanood ama gobolka sool ama maxaan ku leen SSC ama khaatimo ay gudadaadiyey in ay dilaan iyo inay qaxiyaan iyo inay guryahooda burburiyaan ka dhigay inay weli ku sugan yihiin aad baan uga xumahay runtii waana waxyaabo aanan mararka qaarkood ma cabiri kara waxaan kaga hadlo aad baan ugu xumaa inay joogaan inaysan xaq u lahaynna waxaan dareemayaa in dhaliilo aan dareemayo aanan rabin inaan ka hadlo balse waxaan ka sugaynaa nidaamka hadda la dooran doono iyo qaabka ay u shaqeeyaan baan insha allah biidnillaahi kariim ka sugaynaa sidii taas loo soo afjari lahaa haddii ay dhici weydo ogow mar walba dadka reer s s sool iyo saraag iyo cayn balan a iyo balan b iyo balan c inay leeyihiin ehelle ay leeyihiin
إن دكتور هذا هو مهم عد بان كو احترامي عد بان هاو شاوي حصارني عد بان لو حصاري أنا قوي أنا بدورني لكن ما راح لبقم كو عد بيرنتا مسؤولية دي رسارتي يقول هو جانك جود بيوعين إلا هذا أنا كم أي سن كوري سن إن كوتش عدي نحن كلا أي نمركي أما لقى سارو أما دجال الإس سي أنا كوتش عدي إيو على عدي إيو طول السمكات يقول شو كيد ولي انت دوكا كسوين واحد اسكو ميد انا واخا ولي لغمو بو هو جامي مها مها هورتا مها لكن مها هورتا ان سومالي لان ديغانا لا سارو مها هورتا غان باتشلر ما قرينا يو ما قرينا يو باليرو انا لين ما هي او دوك ريد اس سي ان عده هاد الرجان كايسا اما عده مها كلا ترى او شريسا هيسا looma xoog la'a looma ciidan la'a looma rag la'a looma hub la'a dhaliilaha xaggeena ka yimi uu banaamisanaya inay sababtu tahay dhaliilaha waxa loo jeedaa hoggaamiye dhaliishu dhaliishu waxbay saxdaaye sidaynu ognahay dhaliishu waxbay saxdaa hoggaamiye adiguna waxaa tahay member hoggaamiye ah oo khaatumo soo hoggaamiye siyaasi ah aqoonyahana marka aragtida haddad carabka ku ballaadhiso maxay tahay maxaa hortaagan hoggaamiyahaygii hore waxaan ka bartay warhooy warhooy ورهاي على كل حال أبتي أما أدر أما ورد أسا مرة هبل إيه هبل إيه عدة إيه فرز كتاك تاك وأوحي بس كانوا يمكن دقنوا في أي لينوي أنا مرة بقينا نحوس عد جارة حتى ينام في مامو مرة بقى بل سوى سوى بحد دون تيلا هيدي كي صدي الله إنه بل سوى على جس على جس بقينا يستحان كو الله دورن دونه قيبنا الله دوكتي qaybna la dooran doono hadday sii waayaanna waqtiga iyo jamaahiirta iyo allah sii doono iyo kuwa u maqanaya balan b iyo balan c ga ah la sii doono laakiin waa ka filayaa waana ka rajaynayaa inay saxan kuwa la doorto taasna ugu cudur yar ugu dambeynti hogaamiye maxaad ugu baaqaysaa dadka ku dhageysanaya gaar ahaan dadka soolsanaag yacayn iyo walaalahooda Puntland iyo dadka ku xeeran oo dhan ee deegaanada ay qusayso ee soo sanaag iyo ayn horta anigu hadii cid loo mahadnaqayo bulshooyinka gobolada bari mudug deggan ee u soo hiiliyay oo naf iyo naal iyo maxaa qaaday fikirba kusoo biiriyey deegaanada soolsanaag iyo ayn si kastaba ha ahaatee kuwaas maamulka ugu horeeya iskale kuwa degan s s c degani waa waajib oo iyagu mahadnaq maleh oo maxaa ku adee guryahoodii iyo xaasaskoodii iyo reerahoodii oo muddada intaa leeg ay ka socotay maxaa ku wax dee laga yaqay qasoodo ay u dagaalameen una dhinteen anigu waxaan ku baaqayaa haddaanba wax ku baaqayo mar walba midnimo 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 aan ugu baaqayaa midnimo ayaa magac iyo sharaf iyo karaamaba leh midnimoay wax ku noqon karaan midnimoay wax ku goyn karaan midnimo midnimo rajaynayaa berito inay ciddii munaasib hawshaa ku ah oo ciddii hawsha maxaan ku dhahday fulinteeda garan kasta ama fulin kasta waan ugu baaqayaa inay berito doortaan kuwa la doortaa ka la doortaana inuusan halmaamin waxa loo doortay miisaanka ay leedahay wax kumanaan qof u dhilteen una dhaawacmeen kumanaan qof dhaawac iyo dhimashadu waa kumanaan inta barakacayna waa boqolaal kun warhooy ha garan waayin hagran waayen dhiigga ummaddu iyo rabitaankeedu maxaan ku rahay inaad maxaan ku rahay fuliso wixii ay rabeen ee ay u dhinteen hana garan waayen meesha wax kaa jiraan hana garan waayen ceelka cid baa hore gudihiisa u gashay ogna meesha wax yaalin kuwa inaad wax weydiisa dhulka shatana hagran waayen aad baan kuu salaamayaa aad iyo aad buu mahadsan yahay kaasina wuxuu ahaa hogaamiyihii hore ee khaatumo cabdalle cagalule oo aan khadka taleefanka kula xidhiirnay aadan kugu mahadcelinayaa mudane
sidoo kale arkay aad dalmaad.